habeen wanaagsan dhageystayaal qodobada warka habeen idaacadda kulmiye caawa waxaa ugu waaweyn taliska ciidanka booliiska oo maanta la wareegay xabsiga cusboole oo maamulka degmada dayniil ay tacadiyo ugu geysteen dad shacab ah oo halkaasi ku nool wasiirka caafimaadka soomaaliya oo maanta shaaca ka qaaday kiisas cusub oo ah kuwa koronavirus laga helay hirshabeelle puntland iyo muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo gebagabaysay eedaysanayaal waa dhegaysiga dacwad loo haysto eedaysanayaal dilkii taliyihii ururka gorgor ee ciidanka xoogga dalka jubbaland oo deegaanadeeda ka mamnuucday xirashada indhashareerka dowladda soomaaliya oo gurmadkii ugu horreeyey oo looga hortagayo fatahaadda wabiga shabeelle saacadaha soo socda gaarsiinaysa magaalada beledweyne cabdikariin xasan xuseen oo ka mid ah ganacsatada magaalada kismaayo oo sheegay in dhul uu leeyahay si xoog ah looga qaatay iyo boqolaal qof oo dhimashay ee dhaawac ka soo gaartay tubbo ka qaraxday ama ku qaraxday dalka indiya warbaliyu waran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka dee ma run baad rabtaa mise been run baan rabaa beenraad ma leh kulmiye ka dhegayso wayna kaa haddaba waa khamiis ay jimco soo gelayso taariikhduna ay tilmaamayso toddobada bisha shanaad ee may 2020 qodobada aad maqasheen uu soo saaray yuunis duran cali isla yuunis ayaa la diyaara mahadsaned cabdiqani cabdulaahi ibraahim bismillaahi raxmaani raxiim habeen wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan xilli idaacadda kulmiyey baahisay in dad shacabaa tacdiye loogu geystay xabsi lagu magacaabo cusboole oo ku yaala degmada dayniile ee gobolka banaadir si gaarana uga hoostaga maamulka degmadaasi ayaa maanta taliska ciidanka booliiska soomaaliya waxay la wareegeen xabsigaasi axmed siciid axmed ayaa inoo faahfaahinaya warkan iyadoo dhowaan idaacadda kulmiye ay baahisay in xabsi ku yaala degmada dayniil ee gobolkan banaadir ee maamulka degmadaasi si gooni ah u isticmaalaan islamarkaana cid kasta oo ka hortimaadaha maamulkooda ay ku xiraan halkaasi dhibaatooyin jirdil iyo cagajugleyn halkaasi loogu geysto ayaa maanta waxaa si rasmi ah ula wareegay taliska ciidanka booliiska soomaaliya xeerlaaliyaha guud ee qaranka suleybaan maxamed maxamuud oo ay wehliyaan taliyaha qaybta booliiska ee gobolkan banaadir jenaraal saadiq cumar maxamed iyo taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gaashaan la dhexe yuusuf xundubey waxa ay kormeereen xarumaha booliiska ee degmada dayniile iyaga oo si gaara ciidan booliiska uga howlgeliyey saldhigga dayniile oo loo yaqaano cusboole kaas oo ay maamuli jireen maamulka degmadaasi xeerlaaliyaha guud ee qaranka saleebaan maxamed maxamuud waxa uu warbaahinta u sheegay in saldhiggaasi laga bilaabo maanta ay la wareegeen ciidanka booliiska isla markaana ay ka howlgeli doonaan waxaana uu intaasi ku daray in la baari doono tacadiyadii halkaasi loogu geystay dadkii ku xirnaa sidoo kale xeerlaaliyuhu waxa uu maamulada degmooyinka uga digay isticmaalka awood ka baxsan mas-uuliyadooda marka waxaan rabaa wixii ka dhacay oo degmada maamulkeeda lagu soo eedeeyey waa wax baaritaan ku jira oo baaritaankeeda uu socdo natiijadana baaritaankaasi ka soo baxaysaa waxaan rabaa inaan halkan ugu jeediyo ummadda soomaaliyeed in meeshan ay tahay saldhiggii hore ee degmada dayniile maamulkeeda iyo saldhignimadeeduna aysan markii hore aysan shaqayn jirin laakiin maanta laga bilaabo booliiska soomaaliyeed lagu wareejiyey oo ay ka howlgeli doonaan waa meel u baahan dayactir iyo ka shaqeyn fiican marka mas-uuliyaddaas taliska booliiska iyo ciidamada booliiska soomaaliyeed baa qaatay ayagaa maanta laga bilaabo howlgelin doona hadduu ilaahay yiraahdo dayactirkii waxay u baahan tahayna waa loo diyaariyey marka maanta laga bilaabona wuxuu noqonayaa saldhigyada ka mida oo degmadu ay leedahay ciidanka booliiska soomaaliyeedna lagu ogyahay qofkii lagu xiray iyo sababta loo xirayna hadda kadib waxaa la weydiinayaa ciidanka booliiska soomaaliyeed maamulka degmadana waxba lagama weydiin doona hadduu ilaah yiraahdo maadaama mas-uuliyadda booliiska ay ku wareegtay waxaan ugu dambeyntii u jeedinayaa dhammaan madaxda degmooyinka in ay ku dadaalaan in ay sharciga fuliyaan sharcigana u hogaansamaan iskana ilaaliyaan qof inay si sharci darro ah xorriyadda uga qaadaan hadhowna aan la soo ogeysiinin hay-adihii ku shaqu lahaa xariga iyo xorriyadka qaadka dadka tallaabadan ay ciidamada booliisku ay maanta kula wareegeen saldhigga cusboole ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhaceen falalka dhan ah bini aadamnimada
wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fuusiye Abikor Noor ayaa maanta shaaca ka qaaday kiisas cusub oo ah cudurka dilaaga ah coronavirus ama COVID-19 kuwa oo laga helay maamulada Hirshabeelle Puntland iyo magaalada Muqdisho kiisaska cusub ee la helay ayaa gaaraya 15 kiis Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaaca ka qaaday kiisas hor loo xanuunka dilaaga ee COVID-19. Wasiirka Caafimaadka Soomaaliya Fuusiye Abikor Noor ayaa sheegtay in 24 kiisas ay la soo dhaafay la diiwaan geliyay 15 kiis oo cusub. Dadka xanuunkan laga helay ayaa Wasaaradda Caafimaadka ku sheegtay inay kala joogaan gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo deegaanada Puntland. Sidoo kale Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta sheegtay in xanuunkan ay u dhinteen 5 qof halka ay ka bogsadeen 19 qof. Xaaladaha cusub tiradooda waxay gaarayaan 15 waxa lab ah 37 waxa dhidig ah 18 fartaaste waxa geeriyooday 5 qofood tirada guud ee dhimashadana waxay noqonaysaa 44 qofood waxa ka bogsaday 19 qofood tirada guud ee bogsatayna waxay noqonaysaa 94 tirada guud ee dadka xanuunkan laga helay guud ahaan Soomaaliya ayaa gaartay 928 kiis Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabeysay maanta heesanayaal loo haysto dilka taliyihii ururka gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Allahu naxariistay Gaashaanle Maxamed Suleyman Cali Cilmi Salaad ayaa noo faahfaahinaya warkan Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabeysay dhageysiga dacwad loo haysto rag la sheegay inay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariistay taliyihii ciidamada gorgor Gaashaanle Maxamed Saleeban Maxadi iyo askari ilaalinaysa ahaa eedaysanayaashan oo ka kooban 4 ruux ayaa lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilka taliyihii ciidamada gorgor iyo askariga xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya General Cabdullaahi Buulag Kamey ayaa maxkamadda ka codsaday in loo ciqaabo falka ay geysteen eedaysanayaasha oo sheegay in ay si ula kax ah ay falkaas u geysteen markhaatiyalkii aan horkeenay waxay dhageysatay cadeymihii qiraaladii ay sameeyeen iyo cadeymihii kale ee evidence-ga ahaa waxay aragtay qoryihii iyo rasaastii iyo maxaal li jiray ii sheeg forensic warbixintiisi dhamaan intaas markii la isku daro waxay cadeynayaan in eedaysanayaasha maxkamadda hor fadhiyay ay mas'uul ka ahaayeen dilkii labada marxuum ee sarkaalkii iyo askarigii ilaalinaysa ahaa oo si bareer ah oo gardarro ah loogu dilay wadada dhexdeeda sarkaalku wuxuu ahaa geesi qaranka u halgamaayay wuxuu ahaa taliye urur gorgor ciidanka komandooska ah maalinta ayuu ka soo galay furinta kadib markii uu cadawga meelo badan ka xoreeyay waa nasiib darro in isaga oo dalkiisa u halgamaya lagu dilo si iskeers ah si fudud sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qaranta eedaysanayaasha oo ah aayadka quraanka iyo qodobada aan ku soo eedeynay in ay ku xukunto eedaysanayaasha oo lagu toogto si mujtamaa intiisa kale ay ugu tusaale qaataan gabagabada maxkamadda waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute isaga oona sheegay in lagu dhawaaqi doono go'aanka ay maxkamadda ay soo saarto waxaa si wada jir ah la idinkugu eedeynayaa dambiga ah dilkas ah kadib markii idinkoo ku hubaysan AK-47 aad rasaas ku furteen marxuumiinta kala ah koow Maxamed Saleeban Abikar Maxadey oo ahaa taliyihii ururka gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed labo Ismaaciil Maxamuud Maxamed oo ka tirsanaa ururka gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed dhageysiga garmaqalka la xariira afarta eedaysane maanta halkaas uu ku ogyahay maxkamadda ayaana go'aan ka soo saareysa afartan eedaysane oo maanta ay soo gabagabeysay dhageysiga maxkamadda eedooda ayaa loo heystaa dilka Allah u naxariistay taliyaha ciidamada gorgor Maxamed Saleeban Maxadi iyo askari ilaaladiisa ahaa dilkaas oo dhacay 18kii bishii 10aad ee Oktoobar ee 2019 waxa uuna dilka ka dhacay meel u dhow bar control oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya iyada oo ragan ay ahaayeen ilaalada hotelka Maida oo kaabay ku haya aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya Dowladda Soomaaliya ayaa gurmadkii ugu horeeyay oo looga hortagay fatahaadda wabiga Shabeelle saacadaha soo socda lagu waday inay gaarsiiso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan ino haya
xilli wabiga shabeelle oo fataata geystay xaafada kamid magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Kiiraan welina ay jirto cabsi ah in markale fataad qasaare sababta wabigu ka geysto magaaladaasi ayaa maanta dawladda Soomaaliya waxay sheegtay inay gaarsiinayso Baladweyne gurmad laga hortagayo in wabigu halkaas ku fataho wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya injineer Cabdi Cashuur Xasan ayaa sheegay in diyaaradii ugu horeysay saacadaha soo socda u diri doonaan magaaladaasi si halkaas u geysto gurmadka waxay ka mid tahay dadaaladii maalmahan dawladda federaalka iyo maamulka Shabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ee wadeen oo ah dadka wax yeelayeen sidii wax looga qaban lahaa gaar ahaan magaalada Baladweyne waxaan ku mashquulsanahay in koow in xal waara loo helo labo in maartay haddii laga hortago biyaha soo socda wabiga in laga leexiyo magaalada ama maartay la yareeyo qasaarihiisa in magaalada door meelood biyaha laga sameeyay derbi dheer oo maartay ilaa 5 km gaaray oo biyaha ka celinaya kaas markaa waxa loo baaday in maartay waxa la yiraahdo heesko ama jawaanada waaweyn oo baraale oo ciid lagu shubo celinayo ilaa 2 mitir in la dhiso maadaama magaalada Baladweyne aan laga heli karin halkan ayaa waxaanu ku diyaarinaa hadda ilaa 5500 oo heesko in heesko in maartay aan taad gureyno waa culis yihiin ilaa dhowr diyaarada badan inaa u tan diyaaradda ugu horeysay ayaa hadda waxa ka baxay garoonka Muqdisho oo dhawaan gaari doonta magaalada Baladweyne oo agabkii loogu talagalay in derbigaas lagu dhiso si degdeg ah ayay wadaa maalmihii dambe magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Kiiraan waxa ka socday barakacay sameenayaan dadka degan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baladweyne kadib markii meel ka mid ah xaafadahaasi uu ku fataa wabiga Shabeelle oo halkaasii mara maamulka Jubbaland ayaa deegaanadiisa ka mamnuucay xirashada indha shariirka Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray warka soo baxay hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka dawlad goboleedka Jubbaland ayaa shacabka ku nool deegaanada maamulka Jubbaland looga digay qaadashada niqaabka ama indha shariirka qoraal lagu daabacay barta Facebook ee hay'adda nabadsugida Jubbaland ayaa dadka loogu baaqay in ay markaa ka feejignaadaan qaadashada indha shariirka isla markaana uu mamnuuc yahay hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka Jubbaland waxa ay ku wargelinaysaa muwaadiniinteeda Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan deegaanada Jubbaland in ay ka feejignaadaan adeegsiga ama xirashada indha shariirka oo kol hore marka la mamnuucay ayaa lagu yiri qoraalka Niza sidoo kale Niza Jubbaland ayaa sheegtay in arintan looga golnay yahay iyadoo laga hortagayo qatar amni oo marka ka dhalata xirashada niqaabka ama indha shariirka isla markaana ay suurtagal ay tahay in cadawga umada Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan xirashada indha shariirka xilliga adag ee lagu gudo jiro ka hortaga COVID-19 ayaa lagu yiri qoraalka ugu dambeyntii Niza Jubbaland waxa ay sheegtay in shacabka rag iyo dumarba ay si rasmi ah u isticmaalaan karaan gafuur xirka afka qalaad lagu dhaho face mask dhinaca kale waxa maanta magaalada Kismaayo dib ugu soo laabtay madaxweyne ku xigeenka dawlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo muddooyinka ugu dambeeyay safarro shaqo ku kala maqnaa dalka gudihiisa iyo dibadiisa waxa madaxweyne ku xigeenka garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dawlad goboleedka Jubbaland kuwaasi oo ay ka mid yihiin wasiirro xildhibaano odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka madaxweyne ku xigeenka ayaa imaanshihiisa kadib khudbad ka jeediyay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulla Xasan isaga oo ka warbixiyay hawlihii shaqo iyo safarkiisa isla markaana faahfaahiyay hawlihii uu aaday gobolka Gedo iyo magaalada Nairobi ay uga qabsoomeen sidii ay u qorsheeyeen guulna ay ku soo dhamaadeen waa sida uu hadalka u yiri aniga midan maqnaa dhow bilowba safarro gobolka Gedo iyo safarro dalkaana deriska nahay oo Kiyoon hadda kasoo duulnayna ayaa ku sugnay shirkii dib u heshiisiinta wax fara badan baa la soo kulanay wax baa fara badan baa khaldan wax fara badan baa la rabaa in si sax ah oo shariicda dalka u degsan loo maamulo laakiin maadaama maanta maalinta siyaasadda haynu weyn oo naga dhintay ma rabo inaan halkan kaga hadlo waxaan kaga hadli doonaa golayaasha iyo suwareysi aan ku yeelan guriyeena hadii la yiraahdo xafiisyada wixii talaa iyo waxaan la soo kulanay aad iyo aad baan mar walba idinku mahadcelinaya ilaahayna xurmeeyo aad iyo aad baan mahadsantihiin Cabdulmajid Cabaas Aadan fantastic KNN Kismaayo Cabdikariin Xasan Xuseen oo ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dhul milkiyad ahaan uu isagu leeyahay si xoog ah looga qaatay Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan eegaya Cabdikariim Xasan Xuseen oo ka mid ah ganacsatada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose murumaanta la soo xiriiray radio kulmi ayaa waxa uu shaaciyay in xoog looga qaatay dhul uu milkiyadiisu leeyahay ee ku yaala Kismaayo
dhulka Kismaayo ku yaala ayaa waxa uu tilmaamay in ay sheegteen rag ku lug leh maamulka Jubaland isla markaana lagu awood sheegtay shaarka maamulka sida uu hadalka u dhigay. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa in hay'adaha garsoorka Jubaland ay hareereen cadaalad darro baahsan. Anigu aan iska leeyahay oo aanan dhicin oo aanan boobin oo dhac igu soo gelin oo aniga mulkiyadayda dhulka Ilaahay baa leh, laakiin aniga mulkiyadayda oo hantidayda aan ku mulkiyay 19kii bishii sanad 2019 kan 2013kii maamulka Jubaland markii uu yimid magaaladan baa waxa iga qabsaday niman magaalada Kismaayo aan asla joogi jirnay oo aan la socon ciidankii yimid iyo dadkii minna aan la socon ee niman ganacsata oo magaalada Kismaayo joogi jiray ahaa iga qabsaday. Dadkii aan ku roogay iyo dhismihii ku yaalay asaga oo ku yaala ayaa ku dhisaayay igu yimaadeen, ciidan bay wateen, sheekh kale igu xireen 15kii bishii 10aad 2018 ayaa guddiga khilaafaadka guddi la yiraahdo 11 oo Soomaali ka kooban baa la sameeyay oo maamulka Jubaland sameeyay. Waraaqdaas taxwada markii aan soo qoray oo guddigaas aan u tagay waxaa la isiiyay dhinto 45 lambarkiisu yahay baa la isiiyay qofka 45aad anigu aan ahay. Cadaalad barro la'aliga laygu sameeyay in dacwadii markaas si fiican loo qaado oo loo galaa la rabee waa diideen nimankii calaaya kulxaal dhulkayga xoogga ku haystay dee afay ku dacwiyaan ma oolin. Lambarkaygii baa la sii bedelay 45 qof meeshaan ka ah 663 baa laga dhiga. Dhanka kale Cabdikariim Xasan Xuseen ayaa sheegay mar uu la tagay dokumentiyada dhulka milkiyadiisu leeyahay hay'adda u qaabilsan Jubaland sharciyeynta dhulka uu kala kulmay waxyaabo aanan wanaagsanayn. Waraaqdaas aniga dacwadaydii iyo dhulkaydii caqabad saa'idahay ku noqotay waayo cadaalad darrada jirta baana keenaysa wax walba inay fududeyso oo macnaha ay dacwada caqabad ku noqoto. Maxamed Cismaanin la yiraahdo xeer ilaala ayaa Jubaland baa loo geeyay faylalkii maxkamadda darajada koowaad oo degmadu u dira dhulkaygii inaan sharciyeystaan ku talagalay markaan halkaas marayo waxaa laygu wargeliyay cidii dhulka la iiga xukumay in loo sharciyeeyey hay'adda wax sharciyeysan ninkii mas-uulka ka ahaa oo arrintaas ogaa markii laygu wargeliyay baan u tago waxaan ku iri arrintan baa jirta ee dhulkaygiina sidaas xaalkiisu ahaa wuxuu yidhi arrinka reerkiinu markuu yimaado markaasaad cadaalad helaysaa buu yidhi markaas insha allah iska sugud intaasoo cadaalad darra ah oo dhibaata oo shakhsiyan aniga si toosa ii qabsatay ahna anigu dadka aan ka soo jeedo aan maleynahayo inay tahay qofkii xoolihiisa dhaca inuu salaad sunnaa tukaday. Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal, waa idaacadda Kulmiye markana warkii dibadda. Ugu yaraantii 13 qof ayaa ku geeriyootay waddanka Hindiya kadib markii ay dilaacday tubaqada gaaska koonfurta dalka Hindiya. Waxaa kaloo jirtay dad gaaraya 800 qof ay iyaguna waxyeelo soo gaartay, kuwaas oo hadda lagu dabiibay xarumaha caafimaad oo ku yaalla gudaha dalkaas. Dhaqaatiirta la tacaalaya bukaanadaasi ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in dadka inta badan ay gubteen laakiin iyaguna la tacaalayaan. Saraakiisha dowladda qaarkood oo arrintani ka hadlay waxay sheegeen inta badan ay duug ahayd, taasina ay tahay waxa keenay dilaaca. Warshadda LG oo tubadani iyadu lahayd waxayna sheegeen in dhankooda baaritaan ay sameyn doonaan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa arrintaasi ku tilmaamay masiibo ku habsatay dalkiisa. Dhegeystayaal, waa nagaynta warkii habeen aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa warno aan ku kulmi doono sidaas iyo amaan Allah.